munaasabad si arsara ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay xarunta madrasada Imaamud Dahabi ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa lagu soo xiray sanad dugsiyeedka 2017 sidoo kalena lagu ibafuray sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 sidoo kalena waxaa baal socday ardayda dhameystay xiftiga Qur'aanka Kariimka. Xafladani waxaa ka soo qayb galay maamul, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeen waxaa hadalkaasi iska daba qaatay maamulaha madrasada Imaamud Dahabi Ahmed Jire oo ka waramay marxalki kala duwanaa ee madrasadu soo martay, iyo Sheikh Maxamed Yuusuf oo ah mas'uul ka socday maktabadda Iqra oo madrasada badan ay hoos tagto oo madrasada Imaamud Dahabi ay ku jirto. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan: Macadka Imaamud Dahabi haddaanu imaado oo nintaa kaga imaado kelmadda mahadnaqa iyo shukriga iskugu jirta, macadka Imaamud Dahabi waa machad runtii ka xaafad ahaan aynu ka dhareegsannahay ama aynu wada naqaano waxa uu yahay iyo kaalinta xaafadda uu ugu jiro. Waa machad aynu soo bilownay maalintii taariikhdu ay ahayd 30-kii bishii 12-aad 2009 maalin Jimco baynu halkan isugu nimid innagoo wada yagleelayna waalid iyo macallin iyo maamul iyo ardayba machadka maanta taagan ee waxa weeye marka ay ku guda jiraan ama ay hoos harsanayaan arday ka badan ama tiradoodu ay ku dhowdahay 700 arday. Maalinta wixii aynu rajaynaynay ayaa aynu maanta haynaa, ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa inoo fudaydiyey, waana wax ilaahay tabaaraka wa tacaala anagu mahadnaqayno. anigoo ku hadlaya markaa maktabka Iqra ee madaarista taxfiidka jamhuuriyadda Soomaaliland qaar badan oo ka mid ah, waxaan runtii aad ugu faraxsanahay machadka Imaamud Dahabi oo runtii qarankan meel weyn ugu jira inaan maanta xafladdiisa imaado. Waa machad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu xifdiyo oo ay ka hawlgalaan macallimiin iyo maamul tayo leh. Taana waxay igu daliila, waxaa sanad walba ii yimaada madaariskan machadkan Imaamud Dahabi ardayda Qur'aanka ka soo qalin jabisa. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan xaafadan machadku uu ka furan yahay. Waxaan si gaar ah ugu sii hambalyeynayaa waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ubadkoodu inay macallimiintaasu gacanta ay ku dhigaan. Walaalayaal, waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay siiya awlaadu. Waxaa kaloo nicmo ah amniga iyo nabadgelyada aynu wax ku baranayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo dowladdeenna iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ay ka mid tahay nabadgelyada. Geesta kalena ardayda wax ka barta madrasada Imaamud Dahabi ayaa ku soo bandhigay aqoonta ay ka bartaan madrasadaasi. Khayrka qaar u dadaalo daada feeya xumaanta daayateyna ka buuxee dacdiyaan laga dhaafin dugsigaa lagu sheegay in awoodu wareego boobo hundu dawaafee qadarkoor dhaqankiisa dabcigiisa ka fiiga daddaarankaad bixinaysaan qaadulka xaadis u sheego ha ku dooxina eelka u keenay dunida tana cibaadiyo dikriyo khayr inay ku qumaan dartiis waxaanu daliil ku yidhi dadkii uma uman jiniga waxaan ka ahay dartee inay u dikriyaan cibaado warkaaguna hoyna deeq cibaadadu daaimwaal. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyey ardayda dhameystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo ardaydii kale ee sanad dugsiyeedka soo xiray ee xafladda loo qabtay. Cabdirus Maxamed Axmed, Aerial TV, Hargeysa.